wadadan loo soo gaabiyay saddexga oo loola jeedo wadada isku xirta Goldogob, Gaalkacyo iyo Garaaca ayaa gobolka Mudug uga dhigan mid ka mid ah hantida maguurtada ah ee sida gaarka ah ay dadku isugu wada abaabuleen inay wax ka qabtaan. Tabari waa halkeedii. Wadadan waxay qayb weyn ka tahay ganacsiga gobolka. Ganacsato aan fara badnaynna waxay u adeegsadaan in qiraadka badda ay ku soo gaarsiiyaan magaalooyinka waaweyn. Burburka wadadan ka jira waxa uu culays weyn ku ahaa isu socodka gaadiidka, caafimaad qabka aadanaha, iyo kobaca dhaqaalaha ee gobolka. Iskutashiga dadka gobolka oo kaashanaya xukuumadda ayaa muhiimad gaara u sii yeelaya wadadan, oo waxaa xilligan muuqday fafaalaha bilowga xiriir ganacsi oo lala sameeyo dowladaha dariska. Dhaqaalyahanadu waxay sheegayaan in iskaashigaas uu sahli karo inuu qayb ka qaato nabadgelyada gobolka iyo horumarkiisa, maadaama shaqo abuur ay halkaas ka soo baxayso. Muhiimadda ay leedahay wadadan waxay ka soo bilaabataa Galdogob iyo Garacadba isku xidhaa waxaa la yidhaahdaa 3G Galdogob, Gaalkacyo, Garacad. Markii la toosiyo oo alaymitigeeda la toosiyo waa 302 kilomitir. Muhiimadda ay leedahay wadadaasi waxay isku xidhaa hadda intaa ay madho oo tooska u madho lix magaalo oo waaweyn, Galdogob ka soo bilowdo, Beyra, Gaalkacyo, Ballibusle, Jariiban iyo Garacad. Waxaa geesaha ka xiga sideed degmo oo iyaguna sidaa oo kaleetaa oo Soomaaliyeed oo iyaguna si dadban uga faa'iideysanaya. Markii la tilmaamay beelaha ama tuulooyinka 157 baa iyaguna beelaha ay degmooyinkaasi hoos yimaada oo iyaguna ka faa'iideysanaya ka mid ah. Wadada markii la fiirsho wadooyinka Soomaaliya mara, wadada weyn oo isku xidha oo arxaanka ah oo ilaa iyo Kismaayo iyo isku xidha meesha la yiraahdo Hargeysa ama ilaa iyo Boosaaso midda gasha, intaa markii laga reebo wadooyinka kaleeto oo ka leexda wadooyinkaas oo karoosa waa wadada ugu muhiimsan Soomaaliya markii la yiraahdo. Intaa waa muddadan muhiimadeeda. Wadadan ilaa iyo 2002 waxaa ka socotay shaqo laga soo bilaabay Garacad, Galdogobna laga soo bilaabay, haatana waxa weeye sidiibaa gacanta loogu hayaa. Ilaa intii shaqada markaan laga hayaa waa Carakaawo ama macnaha waxyaabaha gravel road la yiraahdo oo aan laamiga markii ayada la sameeyo ayaa laami la hamiyaa. Xilliyo kala duwan ayaa wadadan iskutashi wax looga qabtay, haddase waxay maraysaa meel wanaagsan. Dhaqaalaha ku baxaya wadadan ayaa waxa uu ka kala yimid meelo kala duwan oo ku yaala qaaradaha dunida oo ay ku nool yihiin jaaliyadaha gobolka Mudug. Maamulka degmadu waxa uu dalbanayaa in qoondada loogu talagalay horumarka wadooyinka Soomaaliya la soo gaarsiiyo degmada si uu baritaar ugu noqdo iskaashiga muwaadiniinta. Waxaan maqlaynay horumar baa waxaa lagu bixiyaa jidadka 300 kilomitir iskaa u qabsan ku sameynaa. Kaliya waxaan raacsan Puntland baabuurtaas hadda qalabkaas ay ku shaqaynahay. Inta kale waxa weeye waa gacan dadka reer miyiga, ganacsatada, jaaliyadda u dhalatay, intaasaa ka kabta. Marka dowladda waxaan leenahay dhaqaalaha saa jidadka lagu bixiyo oo horumarinta loo bixiyo oo mustaqbalka la rabo dalka in ay wax ka noqdaan, in qaybteeda dekadaas iyo jidkaas khaas ahaan jidka in loo soo leexiyo, il gacan lagu dhugto, la fiiriyo, la arko. Intaasna waxaan leenahay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland wax shaqadii la hayay dowlad ay qaban jirtay waa shaqadii kabin caalamiya iyo dowlad ay kala saxiixan jireen. Waxaana garan ka dhaan dad ka haya sistamka hadda ay ku socdaan inay tahay cidii ku dagaalankii waa ku jiraaye intii ka hadhay dhammaystirkeedana ka rabnaa. Inkasta oo xilli hore shirkada gaar loo leeyahay ay ka shaqaynayeen wadadan, hadda waxaa gacanta ku haya hay'adda wadooyinka dowladda Puntland u qaabilsan ee marka magaceeda la gaabiyo la yiraahdo BHA. Marka aad wadada marayso waxaad arkaysaa shaqada sida habsamida leh ee u socoto. Qayb ka mid ah wadadan oo la sameeyey waxay wax ka beddeshay isku socodka gaadiidka. Xawaaraha gaariga ayaa si wacan uga dareemaysa qaabka wadadan looga shaqeeyey.
لما يستيرك مشاريع دان هرومارينيد اي اسدابا صعدا اي لغاو دا قوبل كمدو وحو ميزان اسييال اي استراتيجي دا قوبل كو كل اي هاي ميزان كاقناعسي اي دا قوبل دا دالكا عبدالغاني برداعت بلان تيفي جريباً.